السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو ودا أصحابتي إذا ألكم وجان ألكم فاجر رداب على بكرة سعطة وربحنا حدين رداب ما أنت وكسب بحنا هذا الشركة رايشينكا ورابط بالله إن وحالة الشيء يا رواينا إن إلقي بصدو أصحابته إن وحالة الشيء إن وحالة بحنا يدور كان أي تاي بريز يو دقير يو سليد بورشت أرورتا يو تمر باكو أصوم ماشي وتمر تمر أكو أصدور كان تمر جردونتا een dadka waxa la siin doonaa timirta waa een waxa la leeyahay dadka kaararka leh kaararka dadka leh een waxay heli doonaan koolihii 7 kilo 2500 kilo 3000 kilo wadanka kaararka leh dadka kaararka leh waan ka hadli doonaa een waxa kale heli doonaan dadka kaararka leh saliid oo ah 2 kilo een digir oo ah 3 kilo een dadka kaararka leh waxay heli doonaan boorashta carruurta ma laha dadka kaararka aan lahayn een tan kale boorashta carruurta waa la yiri een sanadkan een ka bilaabato bishan 8-aad een boorashada carruurta een 6 kii xabaal la qaadan jiray laakiin hadduu xal qaadanayaa 3-4 xabo 4 xabo ayaa la qaadanayaa 6 xabaal qaadin laakiin hadduu 4 xabaal qaadanayaa illa bisha 12-aad oo 4 xabo een maalahay timirta ka bilaabato 3 le illa 18 la qaadanayo ka bilaabato 3 le illa 18 le labaali koole malaha timir labaali koole timir malahan 3 le ka bilaabato illa 18 le oo ah kaararka dadka kaararka haysta iyo dadka boonaleeda kaararka boonaha ku qaata ay raqaanayaan een waxa kale jira dadka kaararka boonada leh oo boonada isticmaalo oo raashinka boonada ku qaato raashinka uu ka badan yahay raashin kara waayo bambaj kula ma qaataan een kowlahooda ay waxay qaadanayaan 20 kilo labaalood uu qaadanayaa 40 kilo saddexlood uu qaadanayaa 60 kilo qaadanayaa een laakiin digirta iyo boor ay waxay la jiraan digir iyo saliid bisa ay la jirto halka een macallahay ay la jirto macallahay boorash ilmaha ma qaadanayaan ayaga because boorash ilmaha ma laha een waxa kale cusub oo meesha ku cusub empty sacks een juwane ibra qaadan doona ka bilaabato shanle ka bilaabato shanle ilaa 18 le waxay qaadan doonaan 3 xabo juwan ah 3 xabo oo juwan ah ka bilaabato een 3 le ilaa ka bilaabato shanle raba ilaa 18 le waxay qaadan doonaan 3 xabo oo juwan ah jawan ay qaadan doonaan een tan timirta ah timirtaas wuxuu ka bilaabanayaa 3 le een waxa kale oo meesha laga sheegay een arin aan rabay een in aan u sheego dadweynaha xirinka dhadhaab aan la qaybsado ayna tahay muhiim oo aan in sheegay maro in la bilaabay durkan waa arinta food ATM een barnaamijka saliid lagu qaato wata barnaamijka sawir ah waa soo saare waka barnaamijka sawir ah wata si loo qaadan lahay saliid sa u qaadan leed ninkasta asaga imaanayo meeshuu maraayo wax dhan waa lagu shakiyey marka aan idin bilaabo qofka wuxuu imaanayaa meesha sursaarka kaarkiisa sulka saaraya haddaad food ATM 200 iyo hal qos ayaa ka qaadan doonaa banaanka saliid durkan bishii didaad 200 iyo halka qof waxay imaan doonaan goobta raashinka imaanayaan meesha sursaarka imaanayaan waxaa la siinayaa card ATM waa sida halkan ku sawir waa kaarka ATM-ka waakan kaarka ATM-ka waka kaarka ATM bakas waka kaarka ATM ka kaasa ATM ka way maansa marka kaarka lagu si kaarka ATM ka iyo bin lagu siina bin sireed ka akulo bixileed wayo bin sireed ka kaarka ATM ma soo qaani raashinka akal wax ka soo qaani meesha raashinka waxa imaani meesha oo dukaanka banaanka imaani oo saliid ku xirantay waka meesha saliid ma ka imaato waxa imaani sa kaarkaaga ATM ka meesha gashaneysa kaarka ma gashato waxa gashaneysa hadana bin kaagi waka ninki bin gelinay bin kaaga gashaneysa bin kaaga ma gashato waxa soo baxay shanla hoos dhigineysa shanli ayaa hoos dhigineysa adiga leh shanli sidii daa ku qaadanaysa shanli ayaa ku buuxsuma shanla ma ga hoos dhito meeshan lugta la saaray lugta saari lugta ku hayna ilaa shanla uu ka buuxsuma waxa rabta codsan hadii shanla 10 la aaleed shanla waa codsan kartaa laba shanla waa codsan kartaa mi shanli bar waa codsan kartaa marka lugta saari lugta ku reebi marka uu buuxsuma lugta ka qaadi lugta meesha saari waa mast waana sameyn kara qofka kaarka wata bis ninka lama sameyn karo kadib waa close waxa la sameeyaa farta ku taawani adaa taawani processka lagu baraya maamulku lagu baraa dhag ayaa sameeynaa ayaa sameeynaa aan ku celiyo meesha waa goobta saliid oo baashi taali ATM-ki halkaan waxa gashani kaarkaaga ATM-ka sa bangi wax kala baxa amal waxa gashani maga kaarkaaga agliso iyo binkaaga kaarkaaga gelini inta oo maana binka gelini waa ka binka ku soo bixiyo waa ka nambarada binka la gelinay binka maga agliso waa hoos dhigi caagi meel fiidanay taasakal u fiidan waqti meesha saa u dilaysho waxa hoos dhigaysa caagaagi oo saliid cidli awood caagi maga hoos dhigto caagi ay ku dhacaysa saliidada saliidda marka caagi ay inay bilaabeen waxa saarisa lugta
waa ku step gareyni lugtuga saan u saarto lugtaadi waxay shubaysaa saliidan saliidii shan lima gubaysmo lugta ka qaadaysaa waa close gareyni waa xiri marka waxaan u sheegayaa dadweynaha xerooyinka dhadhaab haddii jaaniskan uu noqdo jaanis fiican oo saliidaada aa ku qaadato waa la badin doonaa dadka door daman waa lagu dari doonaa dadka food ATM ka qaadanaya waxay ka qaadan doonaan sheed u gaar ah sheed u gaar ah su-aal baa la weydiiyey nimankii meesha su-aasha waxay ahayd waxaa la dhahay dadkan food ATM-ka ma shanla qaar shanla bismiya lixla bismiya todobaadla bismiya shehal sheed uga qaadan karaan ma ahan waxaa waaye tobanle ilaa kowle ay u dhexeeyaan tobanle ilaa kowle ay u dhexeeyaan sheerka koowaad ka qaadanaya haddii la dhaho maalinta tobanlaha food ATM-nika sheerka koowaad ka qaadanaa maalinta kowlaha food ATM-nika sheerka koowaad ka qaadanaa maalinta sideedlaha sideedla fuurka ATM sheerka ku qaadanaa sheerkan baa kasoo qaadanaa sheerka maa kasoo qaadato kadib raajicada saliid midid saliid ma qaadinaysid caagaada faaruq waxaa leema gaada soo qabaysato raashinkaa cidda geysato aad imaani suuqaas ka imaani caagaada soo qaadani waxaad tegi meesha goobta maxaa lahay food ATM-ka markaad tagto waxaa wadataa document caddeena wadataa binki lagu soo sii iyo food ATM-kaadi alinkee wadataa waxaa gashani meesha gashani saliiddaada waa ku istaab gareyni si hadda idin sharxay waa diyaar waxaa kala jira arrin la saabuun saabuunta marka hore waxay ahayd afar xabay ahayd laakiin hal baa laga jaray saddex xaba waay saabuunta doorkaa soo socoto waa saddex xaba nin kastoo kaarle ninka kaarlem uu raashin qaadanayo saabuun wuu helayaa saabuun wuu helayaa marka saabuunta halkaas ayadana saddex xaba waay ha kula digaalin qofka laba xaba waay ha kula digaalin marka waxaa kala laga hadlay meesha looga hadlay waxaa looga hadlay arrinta maxaa lahayay bamba jakula bamba jakula doorkan waxba laguma darin doorka labada door soo socoto bis sideedii bis sagaal raashinkii la qaadan doono bamba jakula waa lix boqol bisa kusoo dhigay lix boqol unbay kusoo dhacaysaa wax kale oo meesha lagu daray ma jiraan lixda boqol ayaa kusoo dhacaysaa marka lixdaada boqol iyo maxaa lahay saliidaada banaanka ka qaadatay raashinkaa meeshaa ka qaadatay waxaada boqolkiiba boqol raashinkaaga waa isku dhanyi boqolkiiba boqol raashinka ha kasoo qaadatay saliidda aad ka qaadatay lixda boqol oo bambajikula kulli waa raashinka entitlement adi aa lahayd oo saxa entitlementkaa haddii wax kaa dhiman yihin wax lagaa dhaco meesha waxaa joog guddi raashinka ee shir lala galay miisaan baa banaanka yeelaa waa tegi kartaa waxaa waa fiirsan kartaa dadka dhahayo arrintan saliiddan banaanka laga qaadanayo waa aariye caaga marka buuxsuma aari waay lakiin marka cidda geyso caaga barbuu noqonaya aari waay la dhahayo waxba kama jiraan hadday wax ka jiraan arrintaas oo magaalada lasoo geliyo waxay ka jiraan berito ayaa la baraaweyn rabaa nin kasta uu imaan karaa dugaanka waa imaan kartaa baraawo waa fiirin kartaa qofka markuu qaadana waa imaan karta waa fiirin kartaa hagadheera iyo ifo idinka arrintan lama samaynayo laakiin baraha bulshada in soo dhigi doonaa halkan faaliyaha youtube la socon kartaa iyo facebook waayo waxaan soo dhigi doonaa baraha bulshada si loo isticmaalayo dadka adduunka do macalin muu noqday macalin ninkaas asaas macalin noqon karaa oo wax kas u isbari karaa marka waa baran kartaa siiba halka loo isticmaalayo adoo gurigaaga joogto ayaa baran kartaa waayo baraha bulshada lasoo dhigi doonaa waa la socon doontaa waa laga sheekeyn doonaa si fican looga sheekeyn doonaa iyadoo la samaynayo video caadi la samaynayo ayaa arki doontiin marka waxaan u ballan qaadaya in ayagan videogaas inaad soo gelin doono meesha waxaa dadka bari doono maanta la baraya waa maamooyin berina ayagaa dadka bari doono marka wixii su-aal ah ama su-aalo ah comment nooga reebo waxaan ii sheegayaa in doorka uu bilaabanayo taarikow doorka uu bilaabanayo insha allah ninkii ku cusub jarnalka faaliyaha subscribe sar like sar sheegare wixii su-aal ah iyo maxaa la ama comment ahaysiin halkaa nooga reebo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.